ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya Abdul Qadir Cilmi Cali isagoo u rajeeyay inuu eeba ku garab galo mas'uuliyadda loo eegmaday ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa sidoo kale mahadceliyay agaasimihii hore ee hay'adda Maxamed Aadan Koofi oo ku amaanay shaqadii wanaagsanayd uu ka soo qabtay hay'adda ugu horeyn waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee hay'adda oo inu u hambalyeynayno in ilaahay shaqada u fududeeyo agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo shan sannadoodana waxqabadkiisii u muuqdo waxaa hubaal ah in cabdulqaadir agaasimaha cusub la tirtirsiyey mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen waxay yidhaahdeen halkii shan sanno ee u dambeysay uu soo gaarsiiyey koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib waxaan isleeyay cabdulqaadir intaan ku bartay wa xafiiska aan kaysaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaarsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan kuna taageeraan gacanna ka geystaan haddii la haydha hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban waa socdaalkii iyo jinsiyaddii labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeedaay aada u leedahay ugu fadhidaa waa marka koowaad ee socdaalku amnigiibuu qayb ka yahay sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weynoo kaloo muhiimuu ka yahay ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo marka ay dalka imanayaanna lala socdo labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadu waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd afar saniya barkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayay hay-adda iyo socdaalka laba hindis sharciyadoo khuseeya oo aada looga dooday loona la fuguray golaha wasiirada baarlamaanka golaha shacabka horyaal insha allahu baarlamaanka koob iyo tobnaadnaa uu meel marin doono ha yeeshee u baahan dabagalkiisa iyo in laga shaqeeyo la daba socdo oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda sharcigii jinsiyadda qabyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada waanu ku doodnay aada baanu uga doodnay fitriid baanu uga baxnay amaan babax magaalada Kismaayo waa la qaybiyey haddana waanu ka doodnay afkaartii iyo aaraadii golaha wasiiradu ku kala duwanaadeen sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jira waa kii 2016 aynu haysano in la qeexo iyo muwaadin soomaaliyeed ah oo ku salaysan soomaalidii geeska afrika dhammaanteed waaga aragtidii madaxdii dowladda soomaaliyeed ee lixdeemeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh shuruuc waxaynu u badannahay dad badanoo waxaa jira baasaboorra ajanabiya haysta haddana muwaadiniin soomaaliyeeda dastuurku waa ogol yahay ha yeeshee sharciga jinsiyadda ee 2016 waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto haweenaydii soomaaliyeed halka aabbaha soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajanabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyada xaaskiisii yeelato haweenaydii soomaaliyeed weli lama daaweynintaayo 2016 bay ku dhisan tahay marka waxay la tahay baarlamaanka koob iyo tobnaad shaqo weyn iyo xukuumadda soo socota baa u taalla weeye in sharciga jinsiyadda la meel la dhigo kala duwanaanshaha fikirkana doodiisa la soo ururiyo haddii muwaadin kastoo soomaaliyeed meel kasta uu jooga uu soomaali yahay muddo intee la eg baa naturalizationkii iyo sharciyaddii uu ku qaadanayaa waa waxyaabaha ay tahay qabyo qoraalka sharcigaasi inuu ka hadlo una taallo wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiirada soo socda iyo baarlamaanka soo socda ina meel dhigaan waxaa kaloo muhiim u yahay raadraacii qofka muwaadinka ah iyo dalka muwaadiniintoodii iyo xuquuqdoodii ay lahaayeen waxaa kaloo muhiim u yahay doorashooyinka aynu rabno hal qof iyo hal cod inay noqdaan ee soo socda muwaadinka soomaaliyeed ee codaynaya waa kuwa waxay la tahay dowladnimada soomaaliyeed ilaa 2000 way soo kobcaysay waanay socotay heerar kala duwanna way soo martay maantana meel fiican bay maraysaa waa kuwa agaasimayaashii ka mara kacaya shan sanno ka hor
يشان سنة كده بسيرة هذا سرطان قايوك وعلي مدد صوص عطنا إن شاء الله وساس صوص عن طنطا وما هسنتين دمانتين أجاسي وعسود ويا شغالة هذا رضوان سليمان عرب تلفزيون كعالمي كزان.